Salaamullaahi calaykum kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow kuna soo dhawaada warkeegii galabnimo aad ka daawan doontaan telefishinka Star xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka haddii aad lahaa awood dar iyo ogolaado waxaad la socodsiin doonaa aniga Yunis Cabdiraxmaan. Qodobada wararkeega galabta ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliland oo ka hadashay roob khasaare soo gaadhsiiyay garoono ku kala yaala magaalooyinka Burca iyo Boorama. Xisbiga Muxaafidka ee kulmiyay oo munaasabad u qabtay taageerayaal ku soo biiray xisbigaas, isla mar ahaantaasina kasoo digarabtay xisbiga mucaaradka ee wadani. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka Gobolka Togdheer oo howlo wacyigelina ka bilaabay magaalada Burco. Labiyo labaatan qof ayaa ku dhintay qarax habeennimadii xalay ka dhacay magaalada Manchester ee dalkaasi Ingiriiska. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiya ayaa maanta la filayaa in loo doorto madaxa hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan caafimaadka ee WHO. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararka ee galabnimo ugu doorka roon leh. Intaynaa faahfaahintooda u gelin, ku soo dhawaada qadar xayaysiisa.